madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka subaxnimadii soo gaaray xarunta midowga Yurub ee Brussels isagoo uga qayb gali doona shirka madaxda Afrika iyo midowga Yurub kaas oo looga hadli doono arrimaha xiriirka Afrika iyo horumarinta arrimaha bulshada. Madaxweynaha ayaa waxa safarkiisa ku weeliyay qaar ka mid ah golaha wasiirada oo kala ah maaliyadda, qorsheynta iyo waliba kalluumaysiga ee kheyraadka badda, iyadoo uu baryahan uu joogay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxa qayb libaax leh ka qaaday safiirka Soomaaliya u fadhiya midowga Yurub isla markaasna ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux mudane Dr. Cali Saciid Faqi iyo waliba qaar ka mid ah howlwadanada safaaradda ee ugu horeeyay xogayaha koowaad ee safaaradda mudane Bilyaan Maxamed Maxamuud Timcade. danjira Cali Saciid Faqi ayaan waxaan wax ka weydiiyay sida ay maamuus qaran ugu sameeyeen madaxda qaranka iyo waliba arrimaha shirka oo mar dhow furmi doona, waxaana uu yiri baan ugu faraxsanahay maanta inaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ee Soomaaliya halkaan ku soo dhaweeyno asagii oo uu hogaaminayo wafdi ay ka mid yihiin wasiiro iyagoo ka soo qayb galay shir la yiraahdo European African Summit oo socon doona bisha 2 ilaa bisha 3 kaasoo la filayo go'aamo muhiim ah inay ka soo baxaan ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo European Unionka xiriirka guud ee Africa iyo European Union. saacad safir waxa ka soo baxay waxa ka soo qayb galaya madax badan oo ka mid ah adduunka qorshaha Soomaaliya u yaala muhiim runtii shirkan wuxuu yahay shirkii afraad loogu magac daray European African Summit kaasoo ah in maaragtay sanad kasto laga shaqeeyo xiriirka Afrika ee Europe partnership-ka ay yeelanayaan. Marka guud ahaan waa Afrika, xiriirka Afrika iyo xagga maaragtay sida shaqo loogu abuuri lahaa dadweynaha, sida barwaaqo loo keeni lahaa, sida nabadda iyo maarkino iyo loo sugi lahaa. Marka arin oo gaar u ah Soomaaliya arinta hadda u ah ma jiro, laakiin waa arin oo Afrika oo dhan go'aan ka soo baxay wuxuu ahaa go'aan ay maaragtay ka wada soo shaqeeyeen dawladaha Yurub iyo dawladaha Afrikaanka kaasoo goordhow madaxweynayaasha ay ansixin. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Brussels, Belgium.